dhammaantiinba waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyay ee uu kursiga ku fadhiyay madaxweynaha ruug cadaaga ah ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo mudane axmed maxamed maxamuud sinaayo kaasi oynu odhan karno waxa uu ahaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa intii soomaaliland ay xorriyadeeda la soo noqotay kaasi oo horumarka waddanka soomaaliland kaalin mug leh ka geystay isla markaasina ku suntan taariikhda kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee isagu sheega in aanu tartan labaad gelinin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliland ee xilka kasii degaya ayaa waxa uu ku qaabilay maanta qasriga madaxtooyada mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan iyo weliba madaxda laamaha dowladda dhammaantood. Waxa kale oo siisagootis ugu tagay madaxweynaha qaar ka mid a amaba inta badan ee madax dhaqameedka Soomaaliland si ay madaxweynaha u sii macasalameen ugana mahadnaqaan sida wanaagsan ee uu dalka u xukumayay muddadii 7 sannadood ahayd. Haddaba xafladdaas ayaa waxa kale oo madaxweynuhu uu shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a abwaanada dalkan Soomaaliland. Barnaamijkaasi ayaa waxa u dhacay sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo waxa uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay xasan saleebaan dhuxul oo laabsalaax loo yaqaano oo ka mida abwaanada qarnigan oo ka mida abwaanada cahdigan ugu caansan oo ka mida abwaanada da'da yar ee hal abuurka la yimi dadkuna ay aada u jecel yihiin. Xasan Saleeban dhuxul laabsalaax madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay muddadii ay xidigaha geeska uu guddoomiyaha ka ahaa iyo aasaaskii kooxda xidigaha geeska. Waa ogeydeen fanku isagoo siir dhimanaya oo burburkii Soomaaliyeed ka mid noqday oo la waayey hal abuur dalka gudihiisa jooga oo wax cusub curiya ama sugaan cusub la yimaada ayay mar kale sida ay Soomaaliland geeska Afrika uga tahay cadceed soo baxday mar kale Hargeysa ka bilaabmay fanki markii kooxda xidigaha geesku ay timi. Maantana waxaa jira kooxo badan oo fanka ah oo wasaaradda warfaafinta la shaqeeya madaxweynuhu isagoo sharafka u haya ayuu shahaadada ku maamusay guddoomiyihii aasaasay ama aasaasii kooxda xidigaha geeska. الحمد لله رب العالمين ما انت مدحوينات جمهورية سومالي لان مدني احمد محمد محمود مدحوين كوحيقيكي عبد الرحمن اسماعيل ايا وحا هل كان فردية حبني قولها وسير رذا وسير رذي وسير كوحيقين ندي وسير الدولياشي كلا كان اما موقال كاني
waxaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyay oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyay waxaanan nahay xisbiga kulmiye annagoo xubnaha oo xisbiga kulmiyaha maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga eegyahay berri haddaa ayuu xilkaasi nagaga eegyahay markuu madaxweynahana magacaabay waqti xilka uu wareejiyo madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto waxaanu ummadayada iyo shacabiga iyaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee aanu la nimi iyo waxqabadkii sababay in kulmiye mar labaad la doorto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin assalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin sayidina wanabiyina maxamed sala allahu calayhi wasalam maanta waxaa halkaa laysugu wada yimid oo aan isugu nimid inaan madaxweynaha iyagii aanu jeclayn ee qaranka somalilan halyeyga iyagii xaaji axmed maxamed maxamuud siiraayo oo musaacadihii ugu dambeeyey ku sugan qasriga inaanu halkaa ku soo salaanno ugu ducayno insha allahu biidnillaahi kariim cimrigiisa allah raajiyo caafimaad qabtaana guul iyo gobolnimo insha allahu biidnillaahi kariim ayaan maanta madaxweynaha halkan ugu soo siyaarinay ugu soo salaannay ugu soo booqannay duco weyn baanu u guntaynaa somalilan onanu ka gud somalilan oo dhan wuxuu ku leeyahay taariikh weyn oo baagdahana uu ka gelayo taasaanu maanta halkan duco kusii sagootiyaynaa insha allahu biidnillaahi kariim bismi illahi raxmaan iraxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam maanta waa maalin taariikhiya haddaanu nahay dhaqankii somalilan dhammaantayo waxa sharaf noo ah inaan maanta la joogno madaxweynihii ku suntanaa horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada ku suntanaa ee somalilan soo maray toddobadii sane ugu dambaysay inaan maanta la joogno qasrigii madaxtooyada annagoo ku sii sagootinayna nabadgelyo iyo ammaan iyo wanaag fara badan ku sagootinayna ayay sharaf noo tahay inaan maanta la joogno waanan u ducaynaynaa madaxweynaha horena waan ugu ducaynay in ilaahay cimriga u daayo in ilaahay meel fiican waddanka meel fiican buu dhigay somalilan meel fiican buu dhigay in isagana ilaahay jannada u geeyo janna firdowsa nagu ducaynay ifka intuu joogana nolol fiican iyo nolol karaamo leh ayaanu ugu ducayna haddaanu nahay dhaqankii somalilan waanan u mahadnaqanaa kun jeer baan u mahadcelinaynaa madaxweyne waxaan ku leenahay noolow qarankii somalilan baad noolaysay meel fiican baad dhigtay adna insha allah inta nolosha ku waadhay ducaan ku ognay waan kuu ducaynay aakhirana jannadaan kugu ducan wasalaamu calaykum bismi illah alxamdu lilah watanaawu lilah maanta waxaanu fursad u helay oo aanu la taagannahay oo nasiibka iyagu nagu simay oo na gaadhsiiyey madaxweynihii dalka intii madaxweyne soo martay ugu qiimaha badnaa hadday tahay waxqabad hadday tahay midayn hadday tahay horumar oo aan la soo koobi karin kulliba waa wax buwaag laga qori doonaa waxaan leeyahay madaxweyne taariikhdaada dadkaaga haya wanaaggii aad qabatay dadkaaga og caalamkiibaad soo jiidatay nin kastoo wax wanaagsan qabtooba waxaad la kulmi doontaa ogow sidaa madaxweyne axmed maxamed siiraayo ayaa la kulmi doontaan axmed maxamed siiraayo sidaa ku tegi maayo mustanbeel buu dalkan u doqon doonaa dalka kan xagga dambe uu fadhiisanayaa wuxuu inoo noqon doonaa wax ina xagga dambe inoo fadhiya oo aynu ka faa'iidaysano intuu nool yahay taladiisa iyo aqoontiisa waxaan leeyahay madaxweyne sida ay salaadiinta hore yaahdeen cimrigaaga alla ha raajiyo caafimaad taama alla ha ku siiyo dadkana annagoo ka wakiila
waxaan leenahay dadka reer Soomaaliland aad iyo aad baan idiin tahniyadeynaynaa annagoo idinka wakiil ah. Waxaan u dhiibayaa salaadiinta. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta xilka kasii degaya. Waxaa aniga farxad weynayaa inaan joogo maalintii madaxweynaad xilka halkan kula wareegaysay. Maantana inuu Ilaahay ugu sameeyo adigoo sii wareejinayo oo ku wareejinaya mujaahid kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa isla maalintii meeshaan taagnaa madaxweyne saa laga waramay Soomaaliland maanta waxaad kaga jirtaa baal dahaba farxad weyn iyo dabaashaad qaarkoodna waa ku ooyaanba waxay leeyihin wallaahi billahi waa ku ooyaa. Marka Ilaahay waxaan ka maleynaa madaxweyne inuu Ilaahay caafimaadkana kuu siyaadiyo, cumrigaagana dheereeyo, camalkaagana wanaajiyo. Annaguna inaga iyo xisbiga iyo madaxweynaha cusbana waxaanu ka shaqayn doonaa legisigii iyo taariikhdii aad dhigtay oo Soomaaliland u dhigtay iyo tii xisbiga aad u dhigtay ayaanu ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Saa cumar bay noo soo xidhitaa saa axmed. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina Maxamed cala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa weynaysiiyey. Madaxweynaheennina waa kan inaa ag fadhiyo oo inaa ag taagan. Anigu hadal maan siinin laakiin waxaan siiyey abaalmarin. Hadalka iyo way kala qiimo badan yihiin iyo abaalmarintu. Taana salaadiintan dee wakiil uga ahaa sidaa uu sheegay Sultan Ibraahim. Magaca deesal dowladan ku bixinayay aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa guulaha badan ee uu sameeyey. Taariikhduna sidaa la sheegay dee way qori doontaa, inkastoo aynu nahay dad ad iyo goraale taariikhahooda lumiya. Waxaan rajaynaynaa inaanay tiisu lumin. Waxay ku nimi waayeysaana waxa muuqda ee dee uu ka tegay. Wax badanoo muuqdu ka tegey. Ilaahay waxaan uga baraynaa inta cimrigiisa ka hadhay inuu ugu dhammaystiro cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Innagana waxaa waajib inagu ah qof kasta oo inaga mudan, sharaf inaga mudan, oo karaamo inaga mudan, inaynu ciseyno, magaciisa kor u qaadno, sharaftiisa ilaalino. Aad baanu madaxweyne kuu karaamaynaynaa, aad baanu kuu sharfaynaa. ilaahay raali ha kaa ahaado adiga iyo inta kale mas-uuliyiintaaba. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you.